weeraradii gantaalaha ahaa ee iiraan ay ku qaaday israa'iil kaasoo bilowday habeenkii sabtida ae obakii abriil ayaa mar kale dheliyey cabsi laga qabo in xaalada bariga dhexe ay kasii darto inkastoo usan khasaaro muuqdagaain israaiil haddana saddex boqol oo gantaalo ah waxay muujinayaan awoodda ay iiraan u leedahay inay masaafo fog wax ka weerarto kani waa sii xoogaysiga waxaa muddo dheer ahaa dagaalka gacan saddexaad taasoo ahayd weerarada israaiil ugeysanayso kooxo xulafalh iiraan iyo duqaymaha bartilmaameedyo iiraan lala xidhiihinayo oo si weynlogu israiil ayaa haatanba ku jirta dagaalka ghaza waxayna halkaasi ku xasuuqaysaa oo ay ku leynaysaa dad falastiiniyiin ah sidoo kale waxa ay wajahaysaa dagaal xadka ka gudbay oo ay ku lug leedahay kooxda fadhigeedu yahay lubnaan ee xisbullah xiisada oo kasii daraysa ayaana khatar dhalin kartaa macadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiyadda ee magaciisa loosoo gaabiyo i i s s ayaa isbarbadhi ku sameeyey awadaha milatari ee labada dal isagoo adeegsanaya ilo rasmi ah iyo kuwo furan oo kala duwan si loo sameeyo qiyaasta ugu fiican urarada kale sida macadka caalamiga ah ee baadhitaanada nabada ee swedhen oo sidoo kale sameeyey qiimeyno balse saxnaantaa ayaa u kala duwan dalalka kuwaas oo aalaaba aan tirooyin sheegin si kastaba nicolos marsh oo ka tirsan macadka baadhitaanka nabadda ee oslow eelmagaciisa loo soo gaabiyo p r i o ayaa sheegay in i i s s loo arko kan ugu haboon qiimeynta awooda milatari ee dalalka guud ahaan dunida i i s s ayaa sheegtay in israiil ay in ka badan iiraan bajadkeeda ku bixiso difaaca taasoo awood muuqato siinaysa dagaal walba i i ss ayaa sheegtay in bajedka difaaca iiraan uu ahaa qiyaastii todoba dhibi afar bilyan sanadihii lhalka uu israail uu ahaa in ka badan kalabadhintaasi qiyaastii bilyan oo dolar

s f s iyo f fordn s balse nicholas marsh ayaa sheegaya <imitra> inuusan cadayn kalin in diyaaradahan iyo ay awoodaan inay duuli karaan sababtoo ah in la heli karo dayactir markaasi iyaga caawin kara si ay u duulaan israa'il ayaa in ka badan laba kun iyo boqol kilomitir u jirta iiraan gantaaladeeda ayaa ah kuwo ugu badan ee ay ku weeriri karto dalkaas barnaamijka gantaalada iiraan ayaa loo arkan ugu weyn uguna horumarsan bariga dhexe sannadihii laba kun iyo labay labaatanka jenral kenneth oo oh, ka tirsan taliska dhexeee mareykanka ayaa sheegay in iiraan ay leedahay in ka badan saddex kun oo gantaalada balastiga ah sida laga soo xigtay mashruuca difaaca gantaalada ee c s i s israail ayaa sidoo kale gantaallo u dhoofisa dowlado dhowr ah iiraan ayaa aada uga shaqaynaysay hanaankeeda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuryaal ahayn taniyo dagaalkii ay la gashay dalka dariska la ah ee ciraaq laga soo bilaabo waxay horumarisay gantaalaha ridada dhow iyo kuwa dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn qaar badan oo kamid a ayaa dhowaan lagu ganay israail falanqeeeyaasha baari io gantaalaha lala beegsaday sacuudiga ee xoutiyiinta ku ganeen ayaa sheegay in lagu sameeyoy iiraan ciidamada badda ee qadiimiga ah ee iiraan ayaa haystay ilaa lababoqoiaaaamarkab halka israaiil ay leedahay ilaa lixdan sida laga soo xigtay warbixinta i i s s israail ayaa wax badan ku lumineysa marka iiraan loo barbardhigo marka ay timaado weerarada dhanka internetka ah hanaanka difaaca iiraan ee tekhnolojiga ayaa ka horumarsan kan israael marka weerar dhanka internetka ah lagu qaado milatariga israeil ayay saameyn weyn sidoo kale ku yeelan kartaa waxaa jira ilaa saddex kun iyo sadex boqol iyo sideetan weerar oo dhanka internet-ka ah intii udhexeysay toddobadii oktoobar iyo dhammaadkii sanadkii laba kun iyosadeilabaatankii madaxa ururka difaaca rayidka jeneraal glashema jellali ayaa sheegay in iiraan ay fashilisay ku dhowaad laba boqol oo weerar oo dhanka internetka ah intii lagu guda jiray bishii ka horeysay doorashooyinkii dhowaan israaiil ayaa loo malaynaya inay haysato hub nukliyar ah oo ugaar ah balse waxay joogtaysay siyaasad rasmi ah oo ah inaan la shaacin iiraan looma malaynaya inay haysato hub nukliyaar ah waxaana inkastoo eedeyma ay jiraan ay dafirtaa inay isku dayeyso horumarinta hubkedan iiraan ayaa aada uga weyn baaxad ahaan israa'iil waxaana bulshadeeda lagu qiyaasaa sideetan iyo sagaal milyan waxay toban jeer ka badan yihiin tan israa'iil oo ku dhowaad lagu qiyaaso toba milyan oo ruux waxayna sidoo kale haysataa ilaa askar dhix jeer ka badan kuwa israiil waxaa jira lix boqoloo kun oo ciidan oo iiraan ku sugan halka isra'iil haysato boqoiyo toddobaatan kun sida ay sheegtay i i ss